مالك كني هذا جني لهي ما بورن هرنا وضو عرقتين عدي وحلا نجا قادي هرا لي نجا قادي لا عدي نجا قادي كرتهم ملا هذا با ما دام إن عدنا نجا قادي كرين إنجا محي نوتنا ما دجالهم بينو ديار وها أنا أفر لا تنك ساعة سيد الرباديها وإنه قري يحبت سلور تاجنا أنا مسهر ومربار من هاي الدنيا وحلا قيشنا إما يوجا إنك صنو أن تتكلوسي ديني لكن سي حوجا هلا جه ليو وحيت الماميان إن أنا كلية هين أقانسي لكن سي items بدن أي كتران أو كم دي هاي نقالها أو كم دي هاي cooperation أو كم دي هاي security أو كم دي هاي جناسي أو كم دي هاي برشة عفمات دين عيف رب بدن وكمية هاي مركز تو الهشيس الهشيس كشو وادي كو قبل قرص ده وكلا مر وول بس ده الهشيس كا أقرطه يو واحد كقرطه أيون بو الهشيس كا حليل كا ورا جيس يحماتي سكح نانس مركز وحن كورن شويني lawyer rada iyo dadka heshiiska inoo qoraya in heshiis detailed ah oo dhinac walba taabanaya oo dhaqanka taabanaya oo maxay hayday dhaqaalaha taabanaya oo security-ga taabanaya ay inooga dhiga heshiiska maalinkii la galay bil iyo maalin baa soo wareegay maanta February 2 baan marayna January 1 na waa heshiiska la galay and Ethiopia iyo Somaliland way dhaaftay gobolka iyo afrikaana way dhaaftay adduunyada dhan baa hadal haysa marka eegto dawladnimada cidda noqon karta Soomaaliland boqolkiiba way ka badisay ayaan anigu qabaa marka eegto qaab dhismeedka dawladda marka eegto sifooyinkii lagu garanayay dawladnimada oo dhan haddana systemkii dunida ka jiray wuxuu leeyahay dawlad aan kuma aqoonsanayn one of the challenges go heshiis kriminaga inoo leeyahay waxa weeye laba political system oo kala duwan bay leedahay inaga dadkeenu markii nimiga joogneyna dimuqraadi buu ahaa intii imika laata ki sanado u dambeeyayna dimuqraadi buu ahaa dawladdeena wala soo doortaa sidaacada baa loo soo doortaa iyagu saddex iyo soddon ki sanado u dambeeyay hal xisbi baa dominant culayska ugu badan wuxuu ka imanayay jaamacadda carabta iyo dawladda Soomaaliya oo garabsanaysa jaamacadda carabta iyo dawladda Masar oo dano dhaqaale dhaqan dhaqaale isku hayaan Ethiopia oo wabiga Niilka wadamada garab istaagay ilaa iyo hadda on record waxa ka mid ah dawladda Qatar iyo Turkiga waxaa si verbal ah u taageeray midowga Yurub dawladda Soomaaliya iyo Mareykanka waxa arintaasi dhexdhexaad ka istaagay midowga Afrika iyo IGAD dhankeena inta badan waxa uu soo janjeeraa dawladda Imaaraadka Carabta iyo dawladda aan heshiiska la galnay Ethiopia shaqada koobeed ee dawladdu qabataa waa inay umadeeda siiso nabadgelyo oo qofku nabadgelyo ku seexan karaayo dawlad aan nabadgelyo isiinaynin meel ay ka talisana aan la garanaynin iyada laftigeeda intaas oo jilib u kala jajaban iyo reero iyo gobollo sidee ku sheegan kartaa madax banaanida muxuu aha Saylac iyo madax banaanida muxuu aha meelo kale oo Soomaaliland ka mid ah anaga waxa weeyaan Soomaaliland waa wadan ka mid ah wadamada aan la aqoonsanayn qaab dhismeedka dunidu ku shaqeysa maantana ka faquuqan oo aan ciidna ogolayn inay soo dhaweeyso inkastoo dadka qaarkood doonayaan ama wadamada qaarkood ay doonayaan inay si uun ula macaamilaan bilowgii hore markuu soo baxay dareenna kala duwan baa soo baxay innaga guusha koobaad baa waxay ahayd in madaxweynuhu isagoo ra-iisul wasaaraha garab fadhiya uu yidhi waxaan ku heshiinay oo isfahankan ka mid ah in Ethiopia ay noqoto dalkii ugu horeeyay Soomaaliland aqoonsada Abiy Ahmed uu saabinayay kulli clipkaasi intiina badan waad aragteen dhammaanba marti sharafta qiimaha badan ee mas'uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda hay'adaha international-ka ku yuwenta ururada maxalliga ah ururada bulshada iyo kale macallimiinta jaamacadaha dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mar kale iyo madal kale oo maskax abuur iyo dood cilmiyeed ah oo inoo soo diyaariyay macad kahir oo ka mid a kulamadii xiriirka ee uu qabanayay muddooyinka ugu dambeeyey waa mowduuc kale oo gaar ah oo qarannimo oo aan doonayno saacad iyo badh ugu badnaan ilaa laba saacadood wax yarla inaan ku qaadano insha allah falanqayn kooban oo ku saabsan xaaladihii uu xambaarsanaa heshiiskii Soomaaliland iyo Ethiopia ee safkaradka ahaa kaasi oo ay marti inoogu yihiin afar professor
oo cilmi baaris oo kala duwan wada kaga sameeyay ee qaarkood mas'uuliyiin qaran oo hore ay ahaayeen oo inoo falanqayn doona dood inaguna su'aalo gaar ah aynu iska weydiin doono waa madal kamid madalaha ugu qiimaha badan leh marka laga hadlayo hadii jeer dood cilmiyeedka iyo waxyaabo qarannimo way wadankeenu dadkeenu waxay ku dhigabar joobeen hawlo qabaayil baa lagu gabargaray bar joobay hawlo kala duwan laakiin marka national laga hadlayo arrin qarannimo markay taagan tahay ayay muhiim tahay kulamada noocan ah waana kulamadan doonayno inaynu xoojino oo aynu xagga sare ka haysano insha allahu tacaala dhammaan howleenada nacad ka hir iyo gruubka inoo duubaya barnaamijkuba way mahadsan yihiin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر صدق الله العظيم برنامج قد سعود برنامج كي نوح نقوم دونا بدا إن شاء الله هاد كود ذالي نينو كوبنا أو نحر أهاضو أو أبارت وقاري إن شاء الله تعالى سيان وقتك لينو قلو من كلمة بانسين دونا فرتانكا كلن كينن وحنا مسؤول كمذا مسؤولين تمعتك هير أيانو يردون أحمد علي كاين أحمد شردون والله ما قاعد هير وأنا إذا كم هذا علنا وقت إن قال قاعد نوسو هي بيسي نعرف قرأت كتب بعدها عاو هالك ما حنوفر لنا ماذا لقونا لقوا الله في كوري دونا لقينا براتك دونا سي علمي أنا لو يجي دونا ميسان كلا ساري دونا أركتيا أكو حيران هالك الله المستقبل warqadii ama heshiis isfaham ee Soomaaliland iyo Itoobiya in si cilmi ah loo dul istaago oo dhinacyo kala duwan laga eego waxaan mowduuca waxaan u dhaafayaa dadahay barnaamijka iyo gudoonka golaha oo halkan laba diktoor iyo laba pastor inoo fadhi doonaan macad ka hir waxaa aasaasay dad kala duwan kala daa duwan kala aqoon duwan kala background duwan oo ay hagayaan علمي باريال حرفة دولة دراساتك وحا مالكا هيروح دونيا إنو يرى يفقق أول حيا أغانتا يا وحقبادلا وحقبادية دا هول قلينيد برنامجيد وطاكا سعلا إن سالوغا نيغو أغانتا هول قلالا سي إن سالوغا نيغو أغانتا سي يولكا دولة نمو يداد كبا أهرا مرو dal weligii mu horumarin aan aqoonta isticmaalin aqoonta dal aan isticmaalin dunida mu horumarin dalalka casriga sidaa daraaddeed geedi socodka labaad ee Soomaaliland waa inaanu ka casriyeynta Soomaaliland in sal looga dhigo aqoonta qodobka labaad ee hir uu halkan u taagan yahay waxa weeyaan faragelinada iyo waxqabadyada barnaamijyada bulshada baylaatirka bulshada lagu horumarinayo waa lagu kala aragti duwan sida caadiga adduunida laakiin dadka waxaa loo sameeyaa madallo ay ku doodaan doodoodana ku dhammaystaan arrintaasi si loo barto laba shay in qofku ra'yi ka soo horjeeda aqbalo iyo inuu ra'yigii soo bandhigo si bulshada u gaadho muhiimadda aanu taa u qabannay waa taa waxaanaan aada ugu faraxsanahay ama mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadnaqaysa uga soo qayb gasheen أحمد هذه أدبوم هاتسين هي إن شاء الله وإحنا ورا وصعون دونا برنامج كيني هل كان خطبة ده داري كم تجري دونا نعاو إن شاء الله ساندين شيء جاي نروح نكتب ذلك دونا ونين نشان قذب أو كوكبان يستل تاجنو أو أي فلنقين تعلميات الدكتور رضو أي كوكبنا دونا إن شاء الله كو وسامين تهشيس كي يسفهن وكل هي حالة الجغرافية ذات يدق النقالة يسياسة ذات يجلس كافريكا نروح نقيمين دونا إن شاء الله تعالى فرصة هذا النقالة ee Soomaaliland iyo Ethiopia ugu jira heshiiskaasi isfaham qodobka saddexaad waxaanu qiimeyn ku sabin doonaa yoolka Soomaaliland ee ictiraaf raadinta sida uu xaqiijinayo heshiiskaasi insha Allah ta'ala muddo 30 sanadood Soomaaliland waxay u taagnayd inay beesha caalamka mid noqoto heshiisida noocan ah kan iyo kuwa kale soo socdaaba insha Allah balad inay xaqiijinayaan isbedeladaasi aynu eegi doonaa insha Allah qodobka afraad mustaqbalka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland 30 sano kadib sidee buu noqon doonaa aynu eegi doonaa marka laga qiyaas qaato geedi socodka iyo isbedelada siyaasadeed ee waqtigan dunida guudkeeda ka jira qodobka shanaad heshiiskani marka uu dhaco maxaa laga filan karaa gaar ahaan dowladaha jaarka falcelimaha guud ahaan marka laga hadlayo mandaqada qaaradda dalalka guud iyo guud ahaan xiriirka Soomaaliland la leedahay gudaha dibadba intaas ayuu ku koobnaan doonaa insha Allah laba qaybood baan ugu muhiimsanaan doonaa
قيبت كوباد وحنسين دونا أفر حبنود أن هرتين كيني دونا إن شاء الله وقت كوبان بنسين دونا إن شاء الله وعيما متكستابا أنقل بوكا قلي دونا كدب نيدنك أيا ندسين دونا وحي أطلو يتصالة يسوال بات قدر كرتان إن شاء الله وحنا كنت دالة دونا مادام أي بري سبت تهي وضدكو شقتي قيان إن عن وقت قورورين هدي لهيد بو إن شاء الله تعالى مركز إن شاء الله وقهرين وحد لسو دوين دونتان أفرت حبنود إعاوي نوبل سنة هل حبين با سفر إنقاق مقن هديو إنتها إنقا سوغار برامج كسعودون إنقا صوبير دونا وقهرين وحد مدشي يقول لسو دوين دونتان إن شاء الله تعالى وكيل كي سومالي لاند إيه هوري إيه ودن كان جمهوريت سومالي لاند وفردية دل كاسي مريكن كا دكتور رشيد محمود نور رشيد قارف سودو وحد سيدوك اللي لسو دوين دونتان إن شاء الله تعالى دكتور أحمد فارح إدلي أحمد سكي أحمد سودو صديح واحد لسو دويسان إن شاء الله تعالى وطبان الكي يقول لسو دويسان دكتور محمد عثمان قودلي محمد سودو حلقة ماهينا لو فديا صديح الدكتور بانسكي برنونا إسبريس كوبان إن شاء الله وندول عرارو كتير وحب قيبين دونا إن شاء الله دودي يوحبين والبابو بيهم إن شاء الله يوسف ياهي وحبو رسين دونا دكتور رشيد محمود نور رشيد قرفو قرقسان وكيل كي هوريا جمهورية السومال لان كفرنية دلقاسي مريكن كا دكتور رشيد قرف وحاول شهادة سريع بيه جي كتي ياري سياسة ياري مهدو لقاء يحرير كعالم لقاء وحاوين كبدو صد وصرو قصو شدهي دارحان أحرمها قرقسيكا كبريد ووين قارحان قرقسيكا قار كالولي هي دلقا مريكن كا يدلل كلي وحاول حلال سرك سوقبتي كمبنيقا عانكا بلوم بيك لو يقاني دو غرانيسان دكتور رشيد waxa uu leeyahay sooyaalka qaybgal oo sare oo la xiriira arrimaha ganacsiga dhaqaalaha iyo horumarinta intaas hadii aan kaga soo gudbo dr rashid oo garanaysan waxaan u gudbi dr ahmed farax idle ahmed saki waxa uu shahaadada phd oo xiriirka caalamiga ah ka qaaday jaamacadda uclick isaga oo ku takhasusay gaar ahaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada wax loo yaqaano waa khabiir aqooneed oo aqoontiisa baaxad leh ku diyaariyay hawlgallo iyo daraasado firfircoon oo muhiim ah waxa uu ka qayb qaatay dhinacyada waxyaabo fara badan ka diyaariyay arrimaha waxbarashada cilmi baarisaha maamulka iyo siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah waa professor jaamacadda wax ka dhiga waqtigana wuxuu ka tirsan yahay jaamacadda Hargeysa ahmed saki hadii aan taa ku dhaafo insha allah waxaan u gudbi doonaa dr maxamed cismaan oo garanaysan waa professor gudle waa shakhsi caan ka ah waa ninkaas murayad xirina garanaysan hadii aan qaarkiin garanaynin waa shakhsi caan ka ah gaar ahaan bahda tacliinta sare ee dalkeena waa falanqeeye arrimaha siyaasadda ah ee Somaliland iyo gaar ahaan siyaasadda mantaqada iyo geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka waxa uu leeyahay baybaro iyo daraasado gooban oo la xiriira arrimaha isdhexgalka siyaasadda iyo horumarka waa associate professor jaamacadaha waaweyn ee dalka ah dr maxamed waxa uu diiradda saaray inta badan cilmi baarisaha iyo qoraalada cilmi ee la xidhiidha dhaqaalaha siyaasadda iyo horumarka waxa uu cilmiga hoggaaminta ka bixiyaa jaamacadaha dalka waa la taliye sare oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah iyo ururada bulshada ee caalamiga ah labadaba sidoo kale waa la taliye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee jamhuuriyadda Somaliland saddexda xubnood waad ila fahanteen waad wada garanaysaan insha allahu tacala waxaynu marti ugu nahay inay noo falanqeeyaan haddii ilaahay dhaahdo aragtidooda iyo cilmi baarisaha ay sameeyeen hadiyo jeer ujeeddada kulankeenu caawa wuxuu kaga duwan yahay kulamadii kale isfahamka siyaasadeed ama isfahamka heshiiskani wuu xambaarsanaa dhinacyo kala duwan ayaa dagaal ku soo qaaday oo buuq ah qaarkood waa aragtiyo hoose oo qabiil qaarkood waa aragtiyo hoose oo nacayb Soomaaliland ka dhan ah qaarkood waa aragtiyo hoose oo daciif ah oo xasidnimo laakiin inagu halka waxaynu fadhinaa aragti guud oo national ah intereska qarankeenna ayaynu falanqaynaynaa ta muhiimka ahina waa taa iyadoo lagu eegayo aragti cilmi oo sal leh hadiyo jeerna waxa sal kale ayaa aasaas oo dambeeya ka dhaxalgalkii waa kaa hadiyo jeer majaalista iyo fadhi ku dirirku maadaama in imanka yihiin kuugu xoogga badan leh way soo gaabtaanoo hadhow sal ma yeeshaan marka taasiinu doonaynaa barnaamijkeenu duubis ayuu samaynayaa waa laynoo duubayaa muhiim inoo ma ahayn inaynu halkan 500 qof ama 2000 qof iskugu yeedhno laakiin waxa inoo muhiima inaynu barnaamijka si fiican u duubno kadibna Soomaaliland iska iyo guud ahaan geyiga Soomaalida iyo dhammaan geeska Afrika iyo caalamkuba inaynoo daawadaan sidaas darteed baa duubis professional laynoo samayn doonaa waxaan doonaynaa inaan ararta iyo
soo koobno nuxurka abaarta nuxurka aynu abaarno kadibna aynu markaa dhaqdhaqaaqa aynu yareyno insha allahu tacaala waxaan ugu horreysiin doonaa insha allah oo aan siin doonaa saddexda xubnood waxay leeyihiin min salmin labaatan daqiiqadood lixdan daqiiqadood baan siinayaa idinkana insha allah inta dambe ayaan idiin reebi doonaa haddii eebeedmo waxaan ku soo dhaweyn doonaa doctor rashiid gaarof doctor soo dhawo marka hore haddaan si guud uga hadlo horta heshiiskan ama waxaan asiim garaynaya inaynu geli doono marka heshiiskan aniga waxay ila muuqdaa